bal daawada ayaan iminkana waxaynu eegi doonaa hadallo labadii maalmood ee u dambeeyey ka soo yeedhay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland, kuwaasi oo markii ugu horreysay ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo dheer soo jiitamayey. Wadahadalladan oo mar qura aan laga maqal afkooda iyo soo hadalqaadkooga salaadiinta Somaliland, laakiin tana ay ku noqotay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shacbi weynaha hadal aad uga fajac geliyey. Salaadiintan ayaa waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, iyo salaadiin kale. Salaadiintan ayaa mar qura waxay ka wada dhawaajiyeen hadal tuhun badan laga muujiyey, kaasi oo ay ku doodayaan ama ay weedha hadalkooga uu noqday in ay qayb ka noqdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan ku codsannaa xukuumadda in lagu soo daro wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Way ummad Soomaaliyeed ma kala maarmayso meel kasta haddii kala joogtay wax dhibaato kasoo ku kala dhex timaadba. Wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland annagu diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanno oon weli si fiican uga qayb qaadanno. Waayo dadka madax dhaqameedka horta xukuma ay una dhaganugu yihiin dadku. Marka madax dhaqameedka haddii loo dhaganugul yahay waxay soo dhaweeyaanba wax wada qabsi ummadda Soomaaliya inuu markii hore Soomaaliya isku ahayn. Maanta ninkaydu waa ka maarmay been buu sheegay aniga. Soomaali ma kala maaranto. Kaitoobiya jooga iyo ka Kiiniya jooga iyo ka Laascaano jooga iyo ka Ceergaaba jooga iyo ka Boorama jooga waa dad isku xidhan. Dadkaas waxay ku kala maarmeen oo hantiyana ay uma hayno. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ma kala maaranto ehelisu soo dhaweeyo dadka kala fogeynayana. Dee ma cudurkan aan ku salinno dadka Soomaaliya kala fogeynaya Soomaaliland. Waa dad wada dhashay wax alyaal wax ka dhexeeyaan ma jiraan. Niman unbay siyaasad ay soo qabteene. Dee ummadda Soomaaliland iskumay qaban siyaasad. Nin koonfur intuu ka yimi yidhi waxaana wada waa qurane naga tuura ma jiro. Oo dagaalkii Maxamed Diyaad Barre lala galay ee u badnaa magaraansa qaraabakiilka ayuunbaa keenay horta waxaan. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadalkoodu waa muqadas. Waxa la dafiri karaana maaha. Waanan ku adkaysanaynaa inaan ka qayb qaadano. War dadka cidlaha ku warwareejinina, war dadka been ha u sheegina, war waxay waxina kaga xidhan yihiin dowladda Soomaaliya aynu hor fadhiisano oo aynu si walaaltinima u wada hadalno oo aynu si walaaltinima wax u kala goosano. Been aaleedihiin dowlad addeedihiin aan dhaafin 4 kilometerna waxaa la yidhi war way dhaaftay intaynu dadka beenta u sheegana ay dhaaftay. War waa taa buuraxa u ordaysa, war waa taa Kismaayo awoodda ku wareejinaysa. War waa taa ciidankii badda dhisatay ee maraakiibta dhisatay ee diyaaradaha maanta Turkiga iyo dowladaha caalamkii la dhiilgareen ay u sii dheerayaan. Waa taa caalamkii u tagtay ee hawadoodii lagu wareejiyey. Waa taa caalamkii u tagtay ee haddii allaba leeyahay deyntii laga dhaafay. Anigu waxaan leeyahay war dadka cidlaha ku warwareejinina halu ha uga carareen waxaad xaq u leedihiin. Waxay ahayd inay tagaan jamciyadda qurabaha dhexaysa u tagaan dowladaha walaalaha igad iyo dowladaha international community-ga hor fadhiistaan inay haddan hanal laasiyo. Waxaa inaynu ku qabsanno inu naado war maanta hanaloo qaysay inay ku wada hadallay ahayde. Beentani sheegayaan habeen oo dhanna ay tila Soomaaliya telefoonada hoosta uga wada dirayaan. Waana anagu ognahay inay uga wada dirayaan. Waxaan leeyahay waxba kaba jiraan. Caawimo toosin Faysal Cabeebinta aan arkayay uu Faysal leeyahay. Labaatan baa inay ka dildilay tanay ka dilay waxa aan dowladda Soomaaliya inoo soo approve garay in inoo ma timaado. Taanu waxaan leeyahay anigu dee 100 kiiba 100 dadkii u codeeyay baan ahay inaynu goono. Tiinu ku go'aynay wadadaynu ku go'aynay caalamka oo dhan wuxuu inay walaalihiina wada hadashaan Soomaaliya wada hadashaan bay inay kaga xidhan. Anigu waxaan ku leeyahay kuma laha waanu ku leenahay. Anigu waxaan qabaa inay maanta iyagu inay ka dhibicsan yihiin inay leeyihiin aan wada hadalno. Farmaajo oo caalamku wada waa tii lalaha hargeysahaan idinku keenno. Sababa laynoo ku geynaya madaxweynaheena sida milgaha iyo sharafta badan loogu soo dhaweynaya laynoo soo hor fadhiisinayay wada hadalka ay rabeen ay diyaarka u yihiin dadka been aan laga dhaadhicinin. Anigu waxaan leeyahay maanta diyaar bay u yihiin madaxda hadda joogtaa
وطلاف قرن كرابان من سنهي والهرفري سن كرابان من سنهي وحنا من سنهي إنا إننا كقبانين وقت جينا ديريني هذين كلاقوا إني هذين سراعي نبا إن دتك خط الله شجع الله وضع فريستا الله وضع الله ميسك وحول قيس جنا مرك ميس وحلو قيبي رياي نتقنو هذين سفاردي دبض صاحدني هذين أدون كيو دان حرير كيس صاحدني هذين إننا ميلا بوصعونين إنك هذين إسكو هاي سنة مجال ده دحري دي وانا إنه شعب كيد بالوردة إسكو هاي سنة قرب إنه ميلا صعونا لحد قميتكو وحكا هلانو وحويان دان بلشلو دانا دالكو دانا اسكما هلان انت بدان واحترامان موقتهاي حكومة دا يمامولكا جيرا لكن مرة حدية يركان كل ان حكومة دو اكو فشلان تاي وحقابتكي ودانكا مبا سيدي ووشيه لهاي امك ستن صندو دون باليسك دبو ريقيا ولما يرأي سمير الله تعالي سيدي اعتراف له الله دينا ودك إن اعتراف إنا هلنا تمسي سعو كرنو اعتراف كمركا عدن توحي كهل يعنون الموقت هاي دلكا وانا لقى بفكر كودا وينا هبون تهاي ما انتا كل دي حكومة دي سياسيين تيكو فالشلمين فرسيد بدنا يلوميين صد الصندوقنا يقول لو قدن بيهي إن اي سوماليان اعتراف الرهديان وصوماليا و الصومالي بعد يسكون هاي لكن لبطل بينه كله لكن واحد بده يسكون كينجرا إلا إيجا عيون يسفهنو وين وضع حضرنو ووحي كيرا عيون ميسكا يسكون نبادنا إنه بالشدة بين لوش يقول ليرا بلاتك الساعدات باعتراف كي بينه هاي نايو كيني انت لطوغو يو يوغاندي يو رقا أفريكان كا موقت انت هدير دا لغولا موقت عشايو ليرا اعتراف بين سيريا تاسوا وساسي صد الصنادات بعدين وحقك سوي شرني منصيص عنصه مركب والله قبعة إمك برجي دويد فرست في عن أيو مصبي عايزتي مدحو رسول سرايته بيمركو يلف فرمات شو حاجة نهيم أدو وندي ده ده هادين وقصدا وحين أجن إيمان تا سوماليا إن دينتي لقي عفي إن العقلو سوداي إن ما أنت عيدا ملو سمي عيدا مبضات كوا عركا كوا لقطة إن ما أنت سيدنا إنه كخيالي جاي إسكو كل شيء جنين لاين ودولة ثمان يار أون دافين حمراء وده حكومين أون كاران قارين وثمان تحدودا ميلو البقادي عالم كون ما أنت كتلين سا الدكتور هذا أودي لسه وقت هاي تليانة جا مرجعه ويان إينان إسكو هو ساسينين خيالي دولة ما أنت سومالي لان عادوا حول هذا مركو إمكا واحد شيء راح يسبي معارضة وكمديها وطني وكمديها هاي وعد وحقوله وما تود العلي وحوي الله بده قوله وحينا لهمين الله بده قوله والشرع دركوا فدي شيء لشيء جا إني موقتها هاي كب حسيهم بالشيء جا موقتها هاي وحيل وضرتي مر الله عليه مر كنكو كرسي كفولنا وحليه شيء الله بده قوله قولها برلمان كي كرتيا si uu rajay uga helo mid kordhis wuxuu ku mashquulayaaba oo dawladdana isku mashquulsan tahay mid kordhis ee uma bajeedaba horumar wadanka waxaan ognahay maanta xanuunkan ka jira caalamka ee adduunka ka farabaxay ee dawladahi waaweynaa ilaahay ba awood leh ay maanta u xakameyn kar lahayn in dawladaasi ay xakameeyso diyaaradda Ethiopia ayay u taaglaaday ee China tagisa ee Europe tagisa ee meel walba tagisa ee rakaab ka soo qaadisa saddex diyaaradood baa inoo labada diyaaradood kale waa la joojiyay ee Emiratka flight Dubai iyo Arabia tan maslahada ku jirta Ethiopia waa maslahad family ayaa loo arkay boqtay ma aha maslahad dalka waa maslahad dad lagu naasoojinay gaar ah أول لجب إيجين حنون كان ما أنت عضو صوحة ك حكم قصوي إن أنا أود الله هين أي نما أنت إسكجع إنه شيء بارو هيك أكسر إن الله هين وما دلوا دينين مركب هذا ما أنت وحنون لين هاي دل كان يكسي يشري مايو إن صد السنة ضمبة وكل بكيه قبصرة وكم أشغله هن تورورس يقول يا شو ليش يو ويوم دكوردس وين تحصل حكومة حكومة الصومالية كتير هذا هم يدا وحي سارة مو وين تحصل هانتو أورورس لبضة قلنا وليه شيئا يو مدكوردس
wax oo la isku haysto lagama fikiray horumar lagama fikirayo moogtahay sideenu maanta ula aan sodon ka sanadood ee ku jirnay godonka sideenu ixtiraaf u helna sideenu la haajoonaa Soomaaliya waxba iska keen jira hawadi ba iska keen jirta diyaarada iska keen jira dhaqaale iska keen jira adduunka waa loogi deenkan imanka la inaga wada cabay dib way ku jirtay Soomaaliland lacagta la heliyee la soo qaaday inta Soomaaliland waa wayna qaybteedaysha marka sidaas cidii doon lahayd Soomaali waxa u maleeyay maanta madax dhaqameedka yihiin salaadiintu ha ka mid noqoto in wada hadalada Soomaaliya dadka ka qayb galaya arintaas iyadana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa inay salaadiintu ka mid noqdaan ummad wada hadalka Soomaaliya waa mid muhiim ah taana haddaan ka ku dhaafo waxa aan kama dambaysta aan leeyahay shacabiga reer Soomaaliland iyo ummadda reer Soomaaliland yaan mustaqbalkiina iyo masiirkiina nin qabyaalad iyo reer hebelnimo xambaarsan ama intaraska dantiisa ah uun eegaya yaanu ka turjumin baahidiina ama aanu noqonin hoggaan idinku ku hoggaamiya sida isagu jecel yahay u ahaada dad u soo jeeda oo u fikira oo fahamsan masiirkooda iyo mustaqbalkooda intaan waxaan kula dardaarma shacabiga reer Soomaaliland taasi oo ay bulshada Soomaaliland siyaabo kala duwan uga turjumeen hadalka salaadiinta se waxay isweydiinle maxaa ka dambeeya hadalkani salaadiinta Soomaaliland ee maanta uun u muuqda kuwa soo baraarugay horta haddaan ku horeeyo madax dhaqameedka suldaan ama madax dhaqameed markuu maskaxdaadu ku soo dhacay dhagahaagana ay maqlaan waxaad xusuusanaysaa waxay ka taagan yihiin iyo waxay u taagan yihiin oo ah community-ga iyo cidda markaa u caleema saaratay suldaan ama boqor cidda ay matalayaan ama ay afkooda ku hadlaanay markay reeraha deriska yihiin ama dadka ay ood wadaagta yihiin ay isku dhacaana waa cidda caleema saaratay balse wadan dhan ma matalaan ama ma matali karaan waxay ka dhawaatiyeen wadahadalada Soomaaliland bay ka dhawaatiyeen sabab ay waqtigan ku timiday oo ay socoteena ma jirto ilaa haddana waa mid isweydiin leh anigoo ixtiraam badan u haya oo ixtiraamaya haddana yaa madax dhaqameedka hadlay qaarkood waa reer geysa qaarkoodna waa reer burcay dhulka iyo ceela fooyn ayay matalayaan ba meesha ka horeysa wadahadalada ayay ku matalayaan ba isweydiin leh ma anigu igu matalayaa ma hargeysoo dhan buu ku matalayaan kuwa hargeysa ka soo jeeday yaa hargeysoo dhan bayna ku matali karin waayo in ka mid ah community-yada wadanka ku nool ayuu suldaan u yahay dhammaan hargeysoo dhan bayna suldaan wada hayn dhammaantood inta hadashay dadkan jamhuuriyadda Soomaaliland ku noolina masiirkooga iyo go'aankooga iyo qadiyadooda waxay u igmadeen dowlad waxaynu samaysanay constitution nidaam dowladnimo oo wax walba ay u dhameystiran yihiin shacabkuna waxay ku ilaaliyaan qadiyadooda iyo jiritaankooga gooniskutaagooga ilaalinteeda xukuumadda markaa meesha joogta waxaana matasha oo mandeed u haysatay waa xukuumad aniga salaadiintaa hadashay ee iguma matalaan hargeysana kuwa la matalaan burcana kuwa la matalaan sool iyo sanaag iyo awdalla kuwa la matalaan laakiin dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa mandeed u haysto kuma tali kara waa xukuumadda hadba markaa jirta marka oday dhaqameedkan waqtigiisi way dhamaatay waqtigii hadda siyaasadu ino garwadeen noo noqdaanay uma baahnin uma jirto waxaanay nusqaan noqonaysaa in waqtigan aynu joogno 2020 oo nimanka aynu sahaynaay cadawgeenahi ee 40 kilometir dhaaf ilaa aynu oday suldaan ama madax dhaqameedka siyaasadooda hoggaaminaynin ee inaga ku weynin nabad iyo nabadgelyada haystay ee amniga kala dambeynta haystay ay sidaa ugu milan yihiin siyaasaddii ee marba dhinacay doonaan u ridaya anuguse laakiin waxa aan u soo jeedin lahaa salaadiinta haddii ay taladeed qaadanayaan warniyahow ni walowba waxa kuu taala waajibaadka wanaagsan oo khayriya oo ilaahay xaggiisa la jarkeelayso ummaddan qabyaalada iyo qurunka ka wacdiya isku soo dhaweyntooda walaalnimadooda ka shaqeeya arrintani siyaasiyan iyo siyaasadda anigana iguma matali maysaan waddankana ku matali maysaan cid kalood ku matalaysaana ma jirto
dowladana waxaan leenahay warsina salaadiintan iyo madax dhaqameedka gobolku doonaa ka soo jeedo degmadu doona ha ahaado ummadda in laga qabto hadii kale dastuurkii jamhuuriyadda Soomaaliland bay meel ku dhax ku tahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland dowladnimadeena ayuu qeexayaa cid mandate haysta buu qeexayaa in dadka laga qabto ummadda jahwareerinaysa ayaa muhiim ah waxa la yiri dheriga hadii uu dabaaqiisu bato milixda ku badata milixdu raashinkan hadduu milixdu ku badato dadan xuma darteed baa loo cuni waayay lixsan ma taqaanaa saddex sano ee hadda ka bacdi ay siyaasadda garwadeen ay nooga noqdaan oo ha ka taliyaan oo waxna lagu daray ilaadaan oday madax dhaqameedii masqaan inteeda laygu weeyaan waxayna gaf ku tahay qaranimadeena waxay gaf ku tahay dadnimadeena waxay gaf ku tahay wixii saddex sano loo samraayay saddex sano in ka badan in loo samro qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland way istaysha adduunyadu ummad markay qadiyad leedahay qadiyadeedu waqti gaaban iyo mandate uma qabsato ilaa intii ka gungaarayso way haystaan qadiyadooda yaana dadka lagu jahwareerin salaadiintana waxaan leenahay dee xaydaabkiina kasoo tallaabina dowladduna sharci tallaabo sharciga ka qabato oo ummadda ka fadhiisiiso shacabkuna waxaan leeyahay dee iska qabta waxay ku ciyaarayaan ay ku dheedheelayaan sidii kubadda ugu ciyaarayaan waa masiirkiini wey ayuu marba interview iyo TV la soo fadhiisanayaa nin suldaan sheeganayay oo reer keliya suldaan u ah weliba oon adiga suldaanba ku ahayn kuwa suldaanka u yahayna ummadda ka qabato salaadiintooda ummadda kalena ha ku fooshinaadaan